qaar ka mid ah waxgaradka iyo bulshada ku dhaqan degmada Goldogob ayaa waxay ka hadleen howlgalada ay ciidamada booliska magaaladaasi ay wadaan kuwaas oo lagu baneynayo wadooyinka xiran ee ku yaala magaalada Goldogob. Wariyahayaga Ciise Xasan Ciise ayaa warbixintaas nooga soo diray magaalada Goldogob. ciidamada daraawiishta ee gobolka Mudug ciidanka booliska degmada Galdogob oo kaashanaya madaxda gobolka Mudug iyo maamulada labada degmo ee Galdogob iyo Xarfu ayaa howlgal ka wada degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Howlgalkan oo lagu furay wadooyinka dhexmara degmada Galdogob iyo garoonkii hore ee kubada cagta ayaa waxa uu soo gaaray bartamaha magaalada, waxaana halkaasii lagu burburiyay dhismayaal kala duwan oo lagu ganacsanayay in ka badan 10 sano. Inkastoo uu jiro burbur xoogan oo soo gaaray ganacsatadii deganeyd guryaha la baneeyay, ayaa haddana waxa jira dareen ay ka midaysan yihiin bulshadu, kaasi oo ah inay la shaqeeyaan ciidamada ayna u dulqaataan waxyeelada ka soo gaartay horumarinta iyo soo celinta bilicda magaalada. Ugu horreyntiina waxaa ka warbixiyay howlgalkan lagu baneynayo wadooyinka magaalada taliyaha booliska degmada Galdogob Cabdixamiid Warsame Cilmi. waxaanu diyaarinaynaa tobanbalankii magaaladani, waxaan rabnaa magaalada caasimada inaan ka dhigno haddii Allaah awoodda loo ogolaado. magaalada Soomaaliya ugu qurux badan, magaalada Puntland ugu qurux badan, tobanbalankii baa loo diyaarinayaa. mashruuca GBLG-ga la oran jiray ee la yiraahdo ayaa diyaar ah horumarinta degmooyinka iyo gobollada. mashruucaasna hadduu rabeed ma ka faa'iideysanaynaa. magaaladaana intii burburka ahayd nin kasta meeshu doonu dhistay. waxaanu doonaynaa insha allahu magaalo qurux badan inaanu ka dhigno inta tabartaya. wixii khaldama waa la saxayaa, laakiin umalayn maayo inay jiraan. dadku dacaayad bay abuuraan, dacaayadna looma baahna. dhanka kalena qaar ka mid ah odayaasha dhallinyarada iyo haweenka degmada Galdogob ayaa ka warbixiyay dareenkooda ku aadan howlgalka lagu furay wadooyinka ee ay ciidamadu ka wadaan degmada Galdogob. magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Cismaan Cabdi Caaqil Lweyn baa la yidhaahdaa. magaalada Galdogob shaqo weyn baa ka socotay, sharafkeedii baa muuqday. sidii laga rabay baa laga dhigay, looma kala maqlayn. waxaan codsanayaa oo aad iyo aad u codsanayaa sida Galdogob yeeshay in lagu dayda, weliba qaas ahaan Puntland waa inay yeeshaa sida Galdogob soo saadhay. waxaan doonaynaa oo aan raadinaynaa oo aan rabnaa ummadda Soomaaliyeed baan ogeysiinaynaa shaqadaasu si daacad ah u dhacday. waxay u dhacday iljabin ma lahayn, ma lahayn kandhaaf, ma lahayn Xasan Faarax. waxaan ugu dhawaaqnay gubernator, wuxuu ku qaatay Galdogob buu ku qaatay, sharafkiisii iyo wanaaggii iyo quruxdii buu ku qaatay. guddoomiyaha gobolku waa nin miyir badan oo gobonimo badan oo sabur badan. waxaan codsanaynaa horta barnaamij ugu horeysa hadday nahay Puntland, hadday tahay Cabdiweli, waxaan codsanaynaa iyo Cabdixakiin madaxweynaha iyo ku-xigeenka barnaamijya Galdogob baa qaadatay barnaamijyo inay siiyaan. arrintan aad weydiiseen, waxaan u arkayaa inay tahay wixiina wanaajista, jidkiina wanaajista, magaaladiina wanaajista. macnaha waxa weeyaan magaaladu waad ogtihiin waxay isaga dhisantay nin walowba meeshaa doonta dhiso bay iska ahayn. waxaan dadweynaha magaalada degan iyo nimanka guryaha leh oo guryahooda la jajabiyey aan ugu baaqayaa walaalayaalow, walaalayaalow, waa arkaynaa ilaxjecladu waa balaayo, jidhka way danaqdaa. hase yeeshee naf iyo shaydaanba ha lala diriro, amarka ha loo hoggaansamo. anagoo ku hadlaya magaca dhallinyarada degmada Galdogob, waxaan si aad iyo aad u soo dhoweynayaa barnaamijkan ka bilowday degmada. oorn ahaantii ay ahayd inuu hadda ka hor ka bilowdo in wadooyinka la qurxiyo, guryihii wadada ku jirana lala simo guryaha kale ee aan wadada ku jirin. sidaa daraaddeed aad baan u soo dhoweynaynaa. waxaanan jecelnahay inay noqoto mid u dhacday si cadaalada, gurigii wadada ku jira inaan mataqaanaa la kala reebin oo si cadaalada oo bulshada ku qanacsantahay u dhacdo. haddii ay cadaalad darro dhacdo, waxaa dhacaysa in dadkii ay mataqaanaa ku qanacsanaa ama shacabweynihii ay isku khilaafaan, dhibaato kalena ka imaato. marka aad baan u soo dhoweynaynaa run ahaantii. aad iyo aad waxyaalaha laga dhexli karo waxaa ka mid ah bilic yeelanayso magaaladii, inay qurux yeelanayso, in wadooyin ay isku dhaafi karaan ilaa 3 gaari xamuulada isku dhaafi karaan yeelanayso. waxyaalahaas oo dhan waa faa'iidooyinka laga dhexlayo. insha allah waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa si wanaagsan ugu dhacdo. anaguna waan taageernaa insha allah dhammaantiin. aniga waxa weeye gurigaygii waa la dunshay, hadda hase yeeshee dhibaato ma arko. hadda haddii laga dunshay bulshadu waxay ka tahay baan ka ahay, dhibna ma arko. howlgalkan oo ka soo bilowday garoonkii hore ee kubadda cagta ee degmada Galdogob ayaa haatan waxa uu soo gaaray bartamaha magaalada. waxaa jira guryo fara badan oo laga dumiyey hareeraha wadooyinka, kuwaasi oo ay dadku dhisteen intii ka dambeysay dowladii dhexe ee Soomaaliya. ciise xasan ciise somali cable degmada Galdogob.